السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلي وائد السلامي مرك لي مقال كلا عصب صبح نما ونكسنا إذن الله يا أصحابي سرد وهذا ساك وحنا وهذا دبي الله إدمو قصة كلا آد وقرح بدن أو آه سورة البقرة كفى إيديس إن شاء الله مر ربنا الله سمو إلهنا وفتشيو إن هوي صوماليا ضيا كهل ليس أيضا قصة دانيتو وحي تيري وحان هين هويو إي آبو إي إلمو إي فمل دم أيان أهين dabadeed waxa dhacday gurigi inuu noqdo guur buuq iyo barbaro iska dhamaaneynin ilmihi yaani xilli walba isku taagan yihiin waxba aysan maqleynin qaarkood iskuulkii iyo madrasada ay diidayaan aabi xilli walba waxa naga dhex taagan buuq gurigi waxa ka taagan barbaro aan dhamaaneynin xataa wixii tiri biilka iyo dhaqaalaha la qaato meel uu ka baxay lama yaqaan aabaha wuxuu ahaa aabe xoogaa iska dhaqan oo xoolo fiican haysta biil fiican baxsha بيل كستول لكينا قريقا بيش انتان لقارن سير ايال تاقيا سبحان الله وحا كلو آد ولا يابي بيتري نظافة دا قريقا مركا نظيفيو او اميال كستهاجاجيو وادا منتهي وحلاك قلدن وهكو داليسا انيقو يابان او سغاشن كميل وحكا قلدين ان فهمينين او قريقا دا جنان ايو راحة من او صنلهين ايه هدي اللي يمادن لسكو قيلنا ايو المهي ايو آبيه ايو انيقي لسكو بوقا ايو wixii gurigii laga qaadanay oo biil ahan ee bishii gaareynin oo hadii saddex af mar la dhiibo xataa la soo celsho lacagta aysan barako lahayn unbaan maalinkii dambe anigoo aad u fikirsan madax dhulse kale iyahay ayaan waxaan dareemay bay tiri waxaan dhageysanayay bay tiri idaacadda waxaan ka maqlay qof ku wacdinaya dadka suuratul baqara waxay leedahay barako waxay leedahay markino deganaan sharti iyo sheydaanka ayaa lagu xijaabaa beer saddex beer lagu akhriyay sheydaan ma soo galo waxyaabahaas dhaba maqlayay tiri maalinkaasan waxaan bilaabay inaan suuratul baqara akhriyo ilmahana aan ku amro inay suuratul baqara akhriyaan inta guriga joogaan subxaanallah waan seexday maalin maalmaha kamida waxaan arkay naag madow oo guriga ka soo baxaysa oo leh gurigaaga waxaa iga soo kicisay suuratul baqara hay maxaad ahayd waxaan ahaa qof habarjin gurigan kula deganaa xataa ninka ayaan kula wadaagi jiray ayaa la yiri subxaanallah a'uudhu billahi min ash-shaytaani rajiim ninka xataa waa kula wadaagi jiray baa la dhahay gurigana waa kula maamulo jiray wax walba aniga kaa xumayn jiray marka suuratul baqara ayaa nagu soo weerartay saas awgeeda gurigaaga waan ka guurnay bay tiri subxaanallah maalinkaasaan waxaan galay bay tiri jawi aada u qurux badan isfahan leh xoolihii ama wixii la keeni jiray guriga bishii oo dhammaatay bay iska yaalaan ma dhammaanayaan subxaanaka malikul quduus ma aaminaysaa adiga waxaasoo kale yaa guriga haddii uusan qur-aan iyo meel ahlu qur-aan uusan ahayn shaydaan iyo jin waa soo degayaa maxaa yeele masquluhu degan yahay meel dhaweed meelaha uu degan yahay qeybo ka mida waataan niisoo gudbinayay marka hadduu gurigu ahayn meel qur-aanka lagu akhriyo meel maaragti lagu cibaadaysto meel ilaahay lagu baryo meel suuratu baqara laga akhriyo meel eekashan hadduuse ahayn marleyta waxaa dhaceysa sidaan oo kale waxaa dhacday in gurigii barako uusan lahayn in ilmihii isfahmaynin in hooyadii aabihii isfahmaynin dagaal buuq iyo xilli walba robaleyn taagan balse ilaahay muxuu ku xalliyey ilaahay wuxuu ku xalliyey faa'iidada ilaahay tiisa ka sakow suuratul baqara ay leedahay iyo maasha allah waati la yiri meeshii lagu akhriyo waxaa laga helaa baraka meeshii looga tagana waxaa laga helaa xasaro iyo qoomam iyo maaragtay faa'iido darro marka walaalahayga aan laasimano xilli walba aan akhrino aan ku dadaalno insha allah gabar baa waxay igu tiri waan xanuunsanayaa markan suuratul baqara bilaabana waan ku jiranayaa haddaan saliga nebiga akhriyo waan ku xanuunsanayaa waxaan ku dhihi lahaa waxa aad ku xanuunsato lama sii daayo inay ku dhibeysa aad ogaato maahano haddaa la dagaali weyso oo aada la xarbin weyso ma raysanaysid mar walba waataan kuu sheegay akhri saddex waqtiyoo kala duwan ruqiyad sharci isku akhri ruqiyad sharci ma ahan wax kale shanta suurado u horeysa suuratul baqara todoba mar akhri faatixa todoba mar akhri berbanaas todoba mar akhri qulhuwalla todoba mar akhri berifaaq todoba mar akhri biyaha ku tufo ku qabeyso korka dhan iska marmari cab saddex waqtiyoo kala duwan haddaa sameyso salaad subax salaad duhur iyo salaad maqrib oo kale haddaa sameyso maasha allah waxaa iska dareemeysaa
qofku markuu juhdi fara badan iyo dadaal fara badan sameeyo ayuu dareemaa caafimaad hadduu jiro iyo haddii caafimaad dara ii jirta labadaba, balse marka horaad akhrido jirkaaga haddii wax ku jiro waa diidayaa, waana dhibsanayaa, waana ku xanuunsanaysaa. Markaa ku xanuunsata ha ka cararin, ha ka ordin, akhri, ku dadaal mar walba, ilaahana waafajiyo. Kuwa markasta ka faa'iidaystana ilaah subxaana watacaala ha naga dhigo. Saliga nebiga oo la akhristana waxaa lagu helaa degaan aada u fara badan iyo raaxa qalbiyan ah ayaa lagu helaa. Marka walaalahayga aan jeclahay, meel walboon joogno aan ka faa'iidaysano qisooyinkan quruxda badan. Intaan sheegi lahayn qiila waqaala iyo waxaan wanaagsanayn, adkaartoo la badiyo, istikfaartoo la badiyo, saliga nebigoo la badiyo, suuratu baqara la akhriyo, faa'iido aad u fara badanaa lagu helaa, deganaan fara badanaa lagu helaa. Guriga ayaa kuu degaya, bismillah waxaa kuu degaya, joogaaga dhan baa kuu saxmaaya. Waxaa noqonaysaa qof miisaaman oo waxa uu sameynayo iyo waxa uu maaragtay kala yaqaana noqonaysaa. Markaa xilli walba wardi ilaah xaggiska leedahay, laakiin haddaad wax wardiya lahayn iska soo kacdid, iska cuntid, iska socotid, sheedaa inuu kula dego maxaa ku diideysaa? Sheedaanka wuxuu jecel yahay meelaha aan wax laga akhrin, meesha aan laga cibaadaysan, meesha filmaanta laga fiirsado, meesha xilli walba musalsalada lagu taxan yahay waa meelaha joog uu ku badan yahay. Soomaada arkin dadka filimaanta daawada, musalsalka iyo waxyaabaha noocaas ku xiran, sida iyaga dhan u bahdilan yihiin, u qalalan yihiin, meel uga jiidan yihiin, yacni naxariista ilaahay ayaa kusoo degaynimba. Malaa'ig hawada martaa la sheegay, malaa'igtaas waxay raadisaa meel lagu cibaadaysanayo, ilaahay xuskiisa lagu haayo ayay raadisaa, way kusoo degtaa. Markay kusoo degto, xuskaa markuu dhammaado, ilaahay bay akhbaar u geysaa. Waa ilaahay oo asagu arkaayo oo goob joog ma aragta meel walba cilmigiisa ku ah ayay u tagaya. Waxay leeyihiin addoommadaas ilaahu adigay ku baryayeen, adigay ku cibaadaysanayeen, adigay ku caabudayeen, sidaa iyo sidaas bay ahaayeene ilaahay u dembi dhaaf ayay leeyihiin. Marka maasha allah walaalayga aan ku dadaalno aana ka faa'iidaysano mar walba, xilli walbana waxaa la rabaa inaad ahaato qof istikfaarta ku celceliya. سبحان الله وبحمد سبحان الله العظيم كعل عليا لا حول ولا قوة إلا بالله علي العظيم كعل عليا كعل عليا إن أستغفر الله وأتوب إليه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ودعدي وحول بكوبيسي ما شاء الله هل قد ذال هنا نقفى إيديستو مروق والبا إي امتحان والبا إي رب والبا لوقو قدبايا. Imise guri ayaa maanta buuq iyo probleem taagan? Sheydaan ayaa ku dhex jira oo dhex taagan. Sheydaankana haddaan iska naarin, uun la akhrisan qur'aanka, uun ilaah laga magangelin, uun laga cuudubilaysan, meeshaas waa gurigiisa, waana hoygiisa, deganaanna ha ka sugin. Bal naagtaa ama gabadhaas maxaa lagu yiri? Ninka waan kula isticmaali jiray. Subxaanallah, ilaah wax darna kaa magangalnay. Haddii ninka lala isticmaali jiray maxaa u dhiman? Maxaa u dhimanba? xilmi maba jiraanba. Biyo la cuno iyo friijka alaab lagaala cuno iyo waxaas iska daa, ninkii baaba lagula isticmaalayaa. Deganaanta intee taallaa? Marka deganaanta intee taallaa? Waxaa ka jiri jiray baytiri guriga tafaraaruq iyo kala tagsanaan aada u fara badan, balse ilaah subxaana watacaala marka dambe wuxuu keenay jawi degan oo maasha allah ah. Annagana waxaa noqonay baytiri habi iyo subxaanallah wax aan la maleyi karin. Marka walaalayay ka faa'iidaysi wacan, hadduu ilaahay idmo marabo inaan sii dheereeyo. Like sharti commentiga waa xaggiina iyo fikradaha quruxda badan ha laga faa'iidaysto insha allah, hana lagu celceliyo. Qof walba oo xanuun dareemaya ama murugi dhib dareemaya ha ka faa'iidaysto suuratul baqara, ha dhegeysto. Gabara maanta waxay igu tiri haddaan akhri aqoon ka waran abaya suuratul baqara, waa dhegeysan kartaa, balse casrigan waxaan la bara karin ma jiro. Youtube haysataa, kitaaba haysataa, sheekhi qalinka helaysaa, haddaad dugsina aada xataa awoodi karin waa baran kartaa. Qof dhallinyara haddaad tahay oo maskaxdiisu fresh tahay waa baran kartaa, waxaad bari karin malaha. Qofka weyn xataa uu baran karaa hadduu juhdi fara badan sameeyo. Marka waxaa wanaagsan in la barto oo lagu celceshto. Waxaad aqoon iyo waxaad taqaan ismala shaqana isku malaha. Waxaana marka adiga haysato iyo markaad haysan isku si magucil beeli kartid. Marka waxaan idin leeyahay meel ba joogtan ha laga faa'iidaysto, hana la akhristo, hana lagu dadaalo. Si walbad ugu dadaashay, si walbad u akhrida, waxaad ka heli faa'iido, barako, caafimaadaa ka helaysaa. Saddex bir meesha lagu akhriyaa la yirino,
meesha suurta boqor mar lagu akhriyay saddex bir jini soo ma gala sheedaan iyo balaayo soo ma gasho. Markuu hadalay meel buu joogay subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.